bulshada isticmaala ceelal gacmeedyada ku yaala magaalada Cadaado ayaa lagu soo rogay amarro lagu duugayo ceelashaasi. Nuur Yarow Xayle, gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado, ayaa sheegay in bulshada ay ku intifaaci jireen ceelashan balse hadda laga maarmay isticmaalkooda, waxaana uu sheegay in ay dhaliyeen dhimasho fara badan kuwaasi oo isugu jira dad iyo xoolal nool. Waxaase uu sheegay in haddii aysan dadkaasi ceelashaasi duugin in ay la wareegayso dowladda hoose. Ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabi xeeba in ay dadku ay ku dhacaan, xoolaha ku dhacaan, dhibasho badanna ay ka dhacday, dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin, maxkamadihii iyo dadkii ka shaqeynayana aysan wax ka qaban, bulshadana aysan wax ka qaban. Sababtoo ceelkan afka bannaan ee qofkii lahayd bannaayda waxay ugu talagashay dadka inay ku leedaan, ma laguma manaafacaadsado, wax laguma qabsado, lama daboolin, lama xirin, way ogyihiin dadka deegaanka degan. Weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliska Cadaado kale, maxkamadaha mataqaanaa xukunka fuliyo kale, dhammaan mataqaanaa awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan ay fuliyeen. Sababtoo ceelkan qofta bannayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirta xaquuq lagu leeyahay, way suurogeli weyday inay xiraan. Mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado. Hadda marka waxaan baa fududeynay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo, haddii lagu daboolo waayana dowladda hoose ay la wareegto. Degmooyin qaar oo ay ka mid tahay degmada Cadaado ayaa waxaa guud ahaanba laga maarmay ceelal gacmeedyadii laga isticmaali jiray, iyadoona looga maarmay kuwa lagu qodo riigaga. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.